wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed abdullisaaq maxamuud oo maanta shir jira ay ku qabtay magaalada gaalkacyo ayaa shaaciyay inuu yahay musharrac u taagan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee madaxweyne sababta ku kalliftay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sheegay lix jicle iyo walwal ka haya xaaladda dalka oo ku tilmaamay mid aan dalka gaarsiin karin horumar dimuqraadiyad iyo nabad waxaan isugu yeeray shirkan jiraa'id si aan ugu dhawaaqo musharaxnimadeeda xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee doorashadan ee nagu soo food haysa iyo inaan halkan kaga codsado taageerada dadka Soomaaliyeed ee la qaba dareenka rumaysanna in dalkeennu u baahan yahay inuu qaado waddo cusub oo ka duwan tan aan maanta hayno maadaama aan musharax shan sano ka hor ahaa arkayna wixii aan ka soo maray halgankaas hore iima sahlanayn inaan mar kale isku soo taago xilka waxaase igu kalifay lixjaalada aan u qabo dalkeenna iyo walwalka igu sii weynaaday ee ah in siyaasadda dalkeenna ay noqotay mid aanan ina gaarsiin karin baahida aan u qabno dib u dhiska Soomaaliyada aan dhammaanteen ku taamayno oo ah mid dimuqraadi ah nabad ah oo horumar leh shantii sano ee lasoo dhaafay inkastoo dhaqaaluhu guud ahaan kor u kacay haddana dadkeennu waxay la kulmeen sicir barar sii ballaartay amni darro abaaro isdaba joog ah iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunagoyn ah oo aan ixtiraamayn dastuur dhaqan soo jireen ah dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna xaqiiqadii dowladdeennu heer walba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xornimo ah oo ku sii fogaanaysa sharci darro iyo falal dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyajab inay dadka Soomaaliyeed ka qaadaan dowladnimada doorashada hadda socota oo ah mid ku sifowday noocaas waxay ahayd mid loo hanweynaa oo la rajeynayay inay dhacdo u dhacdo si daahfuran oo dimuqraadi ah nasiib darro waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayeen dadka Soomaaliyeed oo ay ina tuseen diktaatoornimadooda iyagoo haddana rajo ka qaba inay xilka madaxweynaha dowladda federaalka ay ku guuleystaan walaalahayga Soomaaliyeedow madaxweynaha federaalku waa awoodda ugu sarreysa dalka madaxda federaalkuna waxay kaalin mug leh ka qaadan karaan wax ka qabashada su-aalaha asaasiga ah ee dastuurkeenna qabyada ah taasoo inaga caawin lahayd khilaafaadka badan ee siyaasadeed ee uu waddankeennu ku dhex jiro shaki kuma jiro haddii ay madaxda hadda joogtaa ay diiradda saari lahaayeen qabyitirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laantii saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulin lahayd oo ah maxkamaddii dastuuriga ah kuma aynaan jirneen xaaladan oo ah inaanan awood u lahayn wax ka qabashada lagdanka qeyr mas-uulnimada ah ee siyaasadeed ee madaxdeenna heer walba maanta way adag tahay in la helo hoggaan ka madax bannaan damaca uu adeegsiga dowladnimada inay ku noqdaan maalqabeenno iyagoo iska horkeenaya dadka Soomaaliyeed waa in sidan wax iska bedelaan haddii aynu rabno in Soomaaliya ay ka soo kabato habowgan oo aan horay u socono tanna waxay suurtagal noqon kartaa oo keliya marka ay dadka Soomaaliyeed awood u helaan inay si xor ah oo daahfuran u dooran karaan madax u dhagan nugul oo kalsooni ku qaba dadkooda oo dowladnimada lagu aaminayna dib ugu soo celiya maanta aynu isgarabsanno oo aan u wada istaagno inaynu ka dhigno waddankeenna mid leh dowlad dhammaystiran lehna dastuur dhammaystiran aynu dalkeenna ka dhigno mid nabad iyo barwaaqo ah shukaadan guri televishinka universal gaalkacyo